telefishinka star waxa qadar lacag uu gaarsiyay maamul nuura oo kamid ah dadka dayarta ee degan xaafada quyardaga wqooyiga magaalada hargeysa kaga beegan waxana lacagta u soo diray maxamuud nuur maxamed oo ku nool dalka ingiriiska een waxaan dawdayaal hadda joognaa een qoys maalmihii dhawayd roob ku daay oo roobku soo galay shahaadooyinkii arur dhigan jirtay jaamacadaha iyo iskuulladana uu ka qaaday dadku een ilaa hadda way taagantahay baahidii oo lacag aan badnayn $120 waxaa soo gaarsiiyey nin ingiriiska jooga oo la yidhaahdo maxamuud nuur maxamed waxaan rajaynaynaa in ay inta ay inka badanba dowladda iyo dadka kale ee haddii alaalayna daawanayaan bay kusoo gudbaan jasaakallah khayr wuu mahadsan yahay maxamuud nuur maxamed wuu mahadsan yahay jasaakallah khayr isagana ilaahay halkuu kasoo saaray wax khayr qabaha u geliyo bedel khayr qabaha ugu bedelo siday jasaakallah khayr waanu ka gudoonay geesta kale isla xaafada maamada dayarta ah ee nuura iyo qoysas kale oo degan xaafada quyardaga waxaa telefishinka star uu gaarsiiyey raashinka noocyadiisa kala duwan oo uu u soo wakiishay cabdilaahi maxamed gaaxnuug kaasi oo uu telefishinkuna sidii loogu talagalay u gaarsiiyey dawdayaal raashinkan waa xaafadii dadku qaaday iyo xaafadaha jilicsan ee quyardaga cabdilaahi maxamed gaaxnuug oo ah dadka muxsiniinta ah ee ku dhaqan xaafada iyo magaalada hargeysa ayaa soo gaarsiiyey walaal waxay doonayaan in aad dadkaasi jasaakallah khayr waad mahadsan tahay ilaahay wax bedel khayr qaba hakuugu bedel halkaad kasoo saartayna aanu ka gudoonay dadka raashinkaa keenay hooyo ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo ilaahayna ha barakeeyo oo maxamed jowhar iyo farxaan haashi telefishinka star magaalada hargeysa